السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيارته من الجهة هي شرفت عليه نطاور يساعد وحان سوكا يا منتي يا نودي نقيب سنجري برنامج كيدي لما قعب حي نقيسك أخوركي تطبعتك وحان وارا باكو سوكا هذا نرود عدوينك أخورك عن سلين حي ويقدورك خورنايين تطبعتك عسيين كجلو سيدا أيضا خور قبطان تطبعتك برنامجي سي وحا قولها برماتك سوماني لان كرد عيدو رسومك عسي shugudoonka qorahaasi lagu igmanayay markii hore wax dhacday in doorashada halkaas ka dhacday lagu kala qus qaaday oo la isku hanyeeyay oo markaas gudoomiye cusub loo doortay aqalka wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Farax oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii 12 sanadood ee u dambeeyay in ku dhaw markaas qorahaasi shugudoonkiisa ka mid ka ahaa asay sheeb in yar kadib waxa soo baxay muran iyo khilaaf markaasii maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhiyay oo markaasii golahaasi dhexdiisa ka oobayay hadaba gudahan barnaamijkeenan naqaysiga wararkii toddobaadka ayaa waxaan ku eegi doonaa amurahaasi anagoo ducadu kala duwan markaasii ka badhaamin doonaa waxa amurtaasi la qorfeynayaa laba nin oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliland waa baashay dibliq fadhiya Hussein Ibrahim Bouni oo ah nin injineer ah iyo dhinacay gudih oo Cabdullaah Chama Agirchire oo nin siyaasi ah oo markaasii suugaanyahan rubacday ah isna markaasii nala qorfeynaya arrintaa labadiiduba ku soo dhawaada qodasho sida aynu ka warqabno kulaha wakiilada Soomaaliland waxa baneeyay shaqadii gudoomiyenimo ee golahaasi gudoomiyihii golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo markaasi ahaa gudoomiyihii golaha tan iyo September 2000 iyo shantii xilligii la doortay golahan haatan shaqada ku leeyahay 12 sano ayaa ee Soomaaliland taasi dib waxa dhacay in la doorto shir gudoomiyihii oo si wanaagsan oo ilbaxnimada markaasi ay soo baxday in loo doortay oo lagu kala hagaagay iyadoo cod hal dheeriya markaasi lagu kala helay doorashadii halkaa ka dhacday hase yeeshee nasiib darro saacad kadib waxaa soo baxay khilaaf iyo muran shaki geliyay doorashadaas iyo qaabkay u dhacday sidee Cabdullaahi wuxuu leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim horta aad baa mahadsantiin Star TV iyo daawadayaashaba sidaad ka warantay si aad u qurux badan bay markii hore oo dumuraadiyada oo golaha sharaftiisa ah oo wadanka oo dhan uu soo jeeday oo markii uu horeysay intii baarlamaanka la doortay uu fadhiyay isbedelayeen shir gudoonku si aad iyo aad u qurux badan buu dhacay dadka oo dhan ay waa weynayeen hal cod baan lagu kala helo waana la isku tahriyeeday dadkoo dhamina way ku nafiseen oo waxay noqotay hawl inaga dhacday xumaan saasameyna filayn laakiin quruxdii ka soo baxday iyo si la isu doortay marka hore gacan uu ku jirtaa hayd kuma heli buu arrinku ahaa xumaan kale lama baqa kale ma jirin dadka la kala raacsana isku dhaaf baa ahayd sidaas ay qurux badnayd laakiin goor ku dhow habeenbarkii waxaa soo baxay war kooban oo ujeedinayay Cabdiraxmaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Taliinle oo u tartamayay jagada oo ninkii tahriyeeyay ee laga guuleystay u muuqday ahaa markaa hore ee la istoortay maalinimadii taasoo uu sheegay inuu dib u xisaabtamay isaga iyo xildhibaanadii u codeeyay oo ay heleen iyagu ay heleen 93 cod kadib markay isweydiiyeen war 93 maynu isku ogeyn inaynu helayno oo aynu ku ballansanayna halkee wax ka dhacay ay dib u ogaadeen inay 93 kiiba codeeyeen
لكن ay qabaan inay wax qalad meel ka dhacay oo nabad xisaabta gudbinay iyo gudoomiyey gudbinayeen qalad u gudbiyeen ay ku qanceen warkaasi wuxuu noqday war dadka oo dhan ka nixiyey way cid diyaar uma ahayn muran dambe meel walba inaga tahniyadiyey waxaanu ku faanaa u noqday wax wadada aynu hayno iyo dimuqraadiyadeed iyo dhaqankeena dimuqraadiyadeed la mida buu ahaa lagu farxsanaa marka wax dambe ka yimaada dadku way ka naxsanaayeen hase yeeshee waa wax la odhan karo haddii uu jiro wax dhabi dee qofka hadduu dareemo in wixiisii wax ka qaldameen inuu soo gudbista marka dood bay dhalisay sax ma aha siduu hadlay sax ma ahayd goortuu hadlay sax ma ahayd waxba inay iska daayaan sax ma waa doodo kale taas oo ka dhashay laakiin nuxurka waxa weeye xildhibaanadii meesha isugu tegay oo marka imika 1930 saxiixooda lasoo gudbiyey iyo sawir ay ku hadlayaan waxay dareemeen in codkoodii aan la tirin wax mid qaladi ku jirin waa tahay injineer xuseen intaa cabitaan yari dacdadii maxaa ku kabaysaay oo aad adiguna dhinaca bismillahi raxmaan raxiim hooyada salaamaya adiga iyo koleega cabdilaahi saaxiibka cabdilaahi galjire iyo star tv boon idiin mahadnaqayaa runtii arrintu waxay ku soo uruureysaa tabnikada uu cabdilaahi u dhigay doorasho ayaynu qabsanay runtii doorashadan golaha wakiilada ka dhacdayna may ahayn mid inagu cusub oo shan doorasho aynu hore usoo qabsanay soomaaliland ahaan oo dimuqraadi oo kala duduwan laba doorasho golaha deegaanka laba madaxtooyada iyotii baarlamanka oo 2005kii inoo dhacday shantaa doorashobana waxay kusoo dhaceen dee one man one vote oo nidaam dimuqraadiya ayaynu runtii kusoo qabsanay marka la eego intaynu jirnay iyo waxaynu taransanay waxyaabaha inta badan dee wadamada africa aynu ku hogaamina amaba aynu role model ugu nahay runtii doorashadan waxaynu filanay in muddaaba waa la saadaalinayay oo waati dee la odhan jiray cabdiraxmaan yuusuf oo isku casilayaa uu iscasilayaa guddoomiyuhu markii uu ka baxay meesha waxaaynu runtii filaynay meeshana yaalay runtii dhacayna inaynu doorasho dimuqraadiya aynu hore usoo qabsan jirnayba aynu meeshii ku qabsanno sidaa ayduna adigii cabdilaahiba ka dhawaajiseen waa tii doorashadii dhacday waa la codeeyey cabdiraxmaan talyanle oo la tartamayey xildhibaan cabdiraxmaan talyanle oo la tartamayey baashe maxamed faarax xildhibaan baashe maxamed faarax oo iminka guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiiladana 12 sannadood ee uu cabdiraxmaan cero soo hogaaminayay golaha wuu tahniyadeeyey oo waa kidee tahniyadeeyey yidhi aanbaan ahil lahaan baad ahil lahay hal cod baad igaga heshay wuu ku hambalyeenaya guddoomiyihii kursiga ka degay uu tahniyadeeyey inagoo markaa intii cabdiraxmaan aragti ahaan amaba fikir ahaan cabdiraxmaan raacsanaydna ayuu aragtay dee sidaa isagu u tahniyadeeyey inay u tahniyadeeyeen intii baashe raacsanaydna sidii oo kale ay tahniyadii iyaguna qaateen oo dee halkaa aynu sidaa ku kala baxnay ayuu khilaafkan dambe ka daba yimid oo ah in wax isdaba mareen sida uu sheegay cabdiraxmaan xildhibaan cabdiraxmaan talyanle waxaynu nahay marka aynu somaliland nahay iyo bulshada reer somaliland waddan gaamuuray oo khilaafada noocan oo kale ah runtii waayo aragnimo kale xalintooda iyo ka shaqayntooda iyo ka howlgalkoodaba marka waxaan arkayaa oo ii muuqda in meeshaa doorasho dimuqraadiya ka dhacday oo laysku codeeyey hase yeeshee khilaaf dambe uu ka daba yimido intaa dee aydun ka wada dhawaajiseen muranka iyo khilaafka u gudbin iyo xalku waxa uu noqonayo ama sida aynu xalka u arkayno toddobiyo toddobaatan odane ayaa guraha fadhiyey oo agabxin wax adag ma aha marka la eego qaabka fuudka iyo dhexfurnaanta gacantaaga yani ee la sameynayay marka wax kasta oo dhacayba buranka dambe ee soo baxay ma la odhan karaa waxaa loo hayaa cadaymo ku filan marka la eego 1930 xildhibaan saxiixa ku muujiyey inay u codeeyeen cabdiraxmaan maxamed talyanle sawirada la qaaday ee kamaradda golaha wakiilada gudaheeda ku jirta ee gacantaagu ka muuqanayay
يقابل روسو بندق على مدى هالوسمي لوجتي حيالها صورة مركّة لا هو من رأوهن كرا حتى يمكن فلما روح يا إمرؤ ويهي متشي. بسم الله الرحمن الرحيم. رنت أنا جو حيلة تحي عبد الرحمن تليان له حلو عبد الرحمن تليان له أو ده يترتمي محمد باشا مركي سجالية صدّن تصالان for example تصال كبس وغز سبوس سجالية صدّن المضانة هي عبد الرحمن تليان له للسعودي واركتي أهان قولي هي بيجي مادين سجالية صدّن كيسي حل دبان ولا سعودي سجالية صدّن كي أي سيدي صدّن كم يدوي عليه ميت باك بيرد ميت باك بيرد سبوس سيدك ها عم باك بيرد دوي عليه محمد باشا محمد فارح iyadoo goobta lagu sugan yahay istanis ama waqti baa u dhaxay Cabdi Rahmaan intan Cabdi Rahmaan taliyan intan u tahaniyeen doono Baashe Maxamed Faarax oo ku hambalyeenay inuu ka guuleystay iyo waqtigan cod bixintu dhacday tan baa u dhaxay babaneeyay intan doona halay halay kaale waqti baa u dhaxay wax la isku weydiin ka aragtidayda si aniga yaraa tahay waqtiga u dhaxay ay mudnayd wax la isku weydiintii golahan la joogay ay runtii aniga ila muuqataa in doodaasi ay xaq ka dhalan karto ku haboonayd laakiin mar hadii ay tahniyadani timid in waxay idin qaadka iska liqaan baad aaminsan tahay aragtii ahaan saasan aaminsanahay hadii ay wax gucdeen oo wax arkeen oo wax dareemeen mar hadii gudoomiyihii kursiga ka degay oo gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo isaguna adeey si gaar ah xafiiskii ugu la kulmay isaguna tahniyadeeyay Cabdiraxmaan taliyan lana u tahniyadeeyay labadii Cabdiraxmaan ba tahniyadeeyeen een faraqa ama waqtiga u dhaxeeyay ee ahayd goorta ay lagu dhawaaqay natiijada iyo goorta ay tahniyadeen doonana ay waqti u dhaxeeyay inta doonaha la yeekaaday anigu goobta min joogin daan shakhsi horta goobta min joogin laakiin sidaan u la socday goobta gudaheedu baa lagu kala xiray sidaan u la socday inuu waqti u dhaxeeyay yaraarkay dareen iyo tabashab lagu soo gudbin karo markaan u aragtay aan waxa ila muuqataa mar hadaan waqtigaasi iibin tahniyadeen in qaab khaas uu hawsha lagu qabo ma noqon karaan sawiradan iyo waxan la soo sheegay adeem ma noqon karaan horta mar haday wax u day ka gudbaan dood caadi ah sharci u gudbaan maxkamad loo gudbiyo waxa ku haboontay in sharciga loo eego waxaan oo dhimay maxaa marageli kara maxaan geli kara de sharci in loo eego oo qof sharciga yaqaana ama maxkamadii daa eegto marka halkaan way ku muuqatay laakiin wixii wara waxna waa waxna waa fikir dawadda kuwaynu joognaa dadkii waynu waraysan sida loo cudeeyna xusbiyo ma ahayn sharaf ma ahayn xusbiyo gruubyo ma ahayn qabyaalad ma ahayn wax ahayd laakiin xildhibaanadu iyagu kala labada kala aragtiya labada murashaaraha iyagoo isugu dhafan xisaabtii siyaasadda ha loo kala badnaado xusbiyo de saldhiga xusbiya gundiga laakiin waa la kala si baa laysu raxba oo doorashooyin baa jiro tan dhacaysa ba qaar baa ka dambeeyey oo dee waxba ka xadhig xilasha jirto waxbaa jiri waxba isla dulleeba waqtigu lagu yaraa marka aynu wax wareysanay ee la leeyahay war de waaba tahniyeyseen oo wixii waa dhamayseen oo haddana maxaa ugu noqonaysaa waxay ku doodayaan oo dee war ahaan doodood ay tahay waxna aynu maqlayna waxna dee markii dadka la weydiiyo tiranu haysanay 900 bay ahayd markii la codeeyay waxa lagu yiri nin baa inaga baydhay la magacaabay xildhibaan baa inaga baydhay laakiin xildhibaan kale oo nagu soo biiray baa jiray oo aanan markaa wada ogeyn ma guuddan la wada ogeyn aanay wada ogeyn kooxda wada socda dabeedna markii waxaan la dhameeyey rag isu soo baxay baa horta maxaa dee rag baa masalan taliyo loo kale musharaxiin maxaa tahniyeysay inagaaba helay maxaa horta maxaa ku degdeg waa la iscanaantay rag
garda badeed baa dee la wada hadl dee waxayna markaa technical bay gasho marka in laga gaashaanto oo inamada wax tirin iyo lagu xoojiyo laba xildhibaan oo muraaqib u noqdo midba mid dow furan buha in roolkoo la sameeyo xildhibaanba la yidhaha mar istaago lagu dhawaaqo umalayn maayo inuu xeer hoosaadka ka hortegayo ka hor imanaya jiro marka la yidhaha iyo cabdiraxmaad haliyan la raacsan ee gacanta la taago mid walba markiisa la kici uu istaago yidhaha hebel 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 baan la diiwaangeliyay siyaabo badan oo lagaga gaashaaman lahaa baa jiray oo aan dhicin laakiin waxna waxa weeye maxaa habboon waxna waxa weeye dee qofku markuu wax dabada hayo dee uu xaqiiqa uu cabanayo kulli dadka badidiisa majority anigu ku jiro waxa ila habboonaa mar haddii la tahriidiyey oo wixii dhammaada inuu wada faraxnay inay ducada qaataan oo kheyrka halkaa ku qaataan inaanu soomaaliladna nasato howlo kale inoo yaalay ma dhicin xaqaaq taana inaan ku canaanona maaha meel aynu umaraaba aynu leenay halkiibaanay ku taallaa imaka markaa guud ahaan inde halkaa la sugo oo wixii xaqaaq ma odhan karno waxaa la taagay waxa inagu awood imika iyo aqoon aynu dee ku eegna markaynu halkan fadhina ma lihin inay sharciyan maqbuulo tahay inay mar la geliyo sawiro lasoo saaray iyo fidiyo lasoo saaray iyo golo waxaynu hore u aragnay in maaha weli intaan anigu aan qabo golo codeeyo dabeedna codkiisii lagu murmo maxkamad loo gubdiyo waa u gubaan isleh way dadka qaar waxay yidhaahdaan waa arrin qurux badan in doorasho noocaasa la garo oo iyadoo xukuumaddii dalka ka tirinaysina ay kulliba si uu saameyn ugu leedahay doorashooyinka noocaasa ay ugu yeelato in hal cod lagu kala badiyaa oo qaaradda africa oo kale wax aada u qurux badan ayay noqotaa war meelo kaloo badan oo gobolka ka mid aba ay ka dhacday taasoo kale oo sida puntland oo kale markii udoaasay la kala dooranayay madaxweynaha hadda talada haya iyo madaxweynihii ka horreeyay frole hal cod ay ku kala quus qaadeen inaga u dhiino doorashadan oo madaxweynenimo in wax ka yar 8 cod lagu kala calaf qaaday ayaa jirtay haddana tan teni dadka qaar waxay leeyihiin fariin adag weeye waxaa meesha kasoo baxay oo loo dirayo xukuumadda talada haysa mar haddii xildhibaanadeedii xisbiga talada haya ay taageersanahay iyo kuwii kale intay saasku ula falgalayn doorashada hal cod lagu kala yaraaday fariintaasi miyaanay dadku mid ay abaareen aanay ahayn horta waa laga samayn karaa oo marka haddii aad guudka unka eegto kulmiye xildhibaanada ku abtirsada daba dhowr iyo konton golaha u badan afar xildhibaan meelahaasina waa maqnaaya maan filaya waddanka dabadiisa nina waa bukeybo ma iman golaha waa la odhan karaa waa fariin loo diriya inay xildhibaanadii ka tegeen koob iyo toban xildhibaan baan umalaynaya inta ama 13 inta yihiin mooyaane xagga raacday waa su-aal isweydiin karo waana loo baahanyaya xukuumadda isweydiisa iyo xusbiguba maxaa dadkeenii geeyey xagga kale taa guud waa laga sawiri karaa dee lama dafiri karo laakiin marka la eego haddana siyaasadda somaliland aanan cidnaba la wanaagin iyada u gaarkii halka ay marto iyo siday u abuurantay iyo halkay ku dhammaato la eega taarikhdeeda dib raacdo qariib noqon mayso ma noqonayso wax lala yaabo haoo wax laysugu duulaamaa xusbiyo loyaltiisku marmar bay dano marmar bay qabyaalad yacni marmar bay cadho iyo gruubyo kooxo wax wada diidan ay ishelaano haddana kala xusbi
مركز سوماليلاند كما ها وحسب اما وحسب كما ها عنان غارن حكومه كما ها انجينير حسين مركز لا ايغو حلق العود لغو كلا بحي اما مرك بدل يبدين شنو كلا وغو حتى محكمه سري ليا لي ما لا اورك أحيانا نوع أنا وقريب وادي بسيدين فرحين تلاقيه كل صعب سنة دورشة تنكوين إن مدحوينها إن مدحتوين دوقة إن شكي إيا عالم سوال أبورك سيدا لوغا أتاك أما لوحا كمان كرا خلال نوع إن يمياتي عن مركات تطبيعية تطبعات قف وقل كوينيك أحيانا تودي مرن يمي من المصابح تعب الله عرني بقلالك بقوبوت بسم الله الرحمن الرحيم هول كسته هي دورشة كستور دعاها با رنتي عشرة عينو كبرانو يو أيارقني ما عينو كده حالنو أيه لا ده هاي تن برلمان كده عدينا وحي لم تهاون ده دورشو إنكي هراي نسوق بسنة ترني عينو وإحنا كبراناي وإحنا كأرقني لأن مر كلاجي يقول دروس بينو كنا قنسا وعد كهل هل حل دبان تاجن لقو كلا بحد اللي سكوت هني ذي marka aynu dhanka ka eegno marka aynu dhanka ka eegno hadana muran ka soo noqday fariin weyn noqon karta oo waa wax waadaa inuu baahanahay inuu guud ahaan xukuumadu kaliya tama ahe in guud ahaan aweer laga ahaado laga wada socdo laga digtoonaado marka aynu dhanka kale ka eegnana waxaynu nahay dal dimuqraadiya oo laba siyaabood baynu ayaynu wax u wada wadna waa mad hay hay hybrid state ba Soomaaliland inta badan lagu carabaaba isku jir laba system oo isku jiro midna uu dimuqraadi yahay asli oo waa kan asli oo representative ba leh wakiil ayaa leeyahay hada kalaan power sharing oo inaynu hab qabaayil saamigi wax ugu qaybsano marka dawlad ku soo gaamurtay oo de muddo doorasho noocaas ku soo qabsanayse ayaynu nahay oo interestiana waa kula maanyihiin dano iyo dee intaha haa way kula maanyihiin cafwan aan sida Cabdullaahi sheegay tan xil dhibaanada runtii anigu waxaan u arkaa in dimuqraadiyad gaamurtay ay tahay 12 xil dhibaano kulmiya ayaa u codeeyay xisbigii uu ka sharaxnaa wadani mudanihii wadani ka sharaxnaa ay Cabdiraxmaan Talyaanle ma noqon karto mid runtii aynu xukuumadda ku dhaleeceyn karno ama ba kulmiye lagu dhaleeceyn karo xil dhibaanadu xisbiyadii way ka soo kala baxeen laakiin markay madasha fadhiyaan dan qaran bay u fadhiyaan xisbiyadii bay kala matalayaan kan soo baxay la doortay waa kulmiye kan codkiisa muranka uu keenay khilaaf ku imka deeka taagan yahay isaguna wadani uu ka sharaxan yahay haddana de wuxuu noqonayaa end of the day de gudoomiyaha golaha wakiilada aqalka shacabka ama aqalka de golaha wakiiladu gudoomiyuhu noqonayo afayuu noqonaya marka dhan laga eegana waa mid qaran dhankii kale marka laga eegana platformkii ee masraxii uu ka soo kamii uu ka soo kacay ayaa xisbinimadii keenaysa waxa muran madoona xitaa hadii aynu lahaano calaan gaar ah oo ma noqonaysa xukuumadda waxa muran madoona inay guul u tahay wadani waay 26 ayuu lahaa qiyaasi wakiilba uu ku abtirsanayay dewa ka humur maya sagaali wata ana inta badan arintaas arin aanu la sahlan karo ma aha guul bay u tahay de wadani doorkan ma waraysaayo sidaan sheegiyay de arimaha unique ah ee maartii gaarka waa Soomaaliland gaar ahaan kursiga ka dambeeya la dooran doono kan lagu tirtamay marka waad taqaanaa xadhig xidhasho iyo deerag damac la ku jiri kara xildhibaanada naga guuray ee xaggan kala tagay oo walaan si kale u doonan kara maaragtay de taxaluf u doonan kara marka deen xaqiiqada jirta la sheegay weey dhinacna waxaas ka jira dhinacna wadani way horay intaa ugu dhaqaa loo soo dhaqaa mudan ka tafriin good be so ka dhameysa doorashada weyn ee soo socota anuu taamo qabo hadday noqoto inaan muranka ay u qeyb noqono waanu taamo qabo markay hore waxaan jeclay inaan si wanaag ah u fakiro
طلبات اسکوسی ماها ادیکو اسکو معمول ماها اسکو ندام ماها اسکسی نلوب دگلی میو اسکسی نلوب تیر میو اسکسی نلوب دواغ میو من خواست کوک بزنم وقت های سلام و کار کنم سومین و حالی کسوع ماشی هنگام که لوح لو خلافات نوع دونان به هنگام که این لگم بردنیو و کوهها یو قیبه های سایه مرکز سیاست در مبشر وقت است ولی حدیه لرن نبودیم شما بطلب و مرکز یه دو لحیق سنیو دور که حلیم که خلافات که مدنیه و این هم مرکز عید کلا کسوع دادنی کد که هستیس یو ترگویند سوسو چیز کرد نه سایه تاسو لکن آد و وحدی استی بشه سومالی نه و لباسو بر آب حیی هرگونه رنگاتی رو دنیا سومالی دا و چه بده های و عده فری ای کد که هستی تمر و کو حدی چلی وحی خلافات میاده و مرکز گارو های دا مرکز لبر ولی و چه بده ای کلا رمید که های گرگ کشی و لفکو دگرگی یا مرکی تا به تیمورس که یه دیوهشی سینت یه یک لیبی دستم هست لعبوری دغسور را عقل من دستم هست کامر کرده ولو خلاف کی یه وحی که محکمه در سعی لوگویی و لیا وحی که گاهی آن قرآن دستوری و شرعی و قرآنی حتی نمیلی وح سگونا آنلاش کامر کرده دور کی حلی تخلف این دوستم وسایل شکته وین وین خصوصا نمال اما صحح و کبار لحظه این اما قرار اده لغوشی فصلو لکین وحنا صمیسان نظامه هدیه اینو گر نقصانو اما عیدی نده لحظه این سو وحی کسبها آن قبل و آن اینو خوان نمال این لغوش عدنا مرو با مرکب وحنا صبحها لکین مکل لب دور باکلیاله وأمد هرتا دور كي لو حوي وحي وحي كشي فرسمو أغون مارتي شرعيات محكمة كومبيتات هو أودا أغون ولنا أو وين ولنا هي أو سري أغون كي غير كرتا غيرين من لما نكم أودا قسلة سهر لوي كل عيد بيد وحكومة وحكومة سا تاسي ما ما دودا دودا حوي محكمة أغون ولنا وحي غير كرتا مرك أقوم بالو بهيون ما أنت تي ده ده هذه إيك استوى إنه مرر هربا أرهم محكمة اللي جين كري لها أي قرتيه ده إنه قالينه أي سوء حللينه أي عندهم كتير صدق أما أي سيد يقلا موقته ده أي وحنا كه جاتين أو إنه أقبلي هذا لما أنت محكمة دي بهوريسي ده ده هذه محكمة دي بهوريسي مرك محكمة دا وحيك صوب حنا عدول بنا وضيار وحنا كلهم إيش كتير أو إنن عربابين قولادي وهجاميني تليان لي مشارحة تليان لي إيك استوى لي أنا جا قدومي هذا لما يديدين شرعية الجله أو جله هو كمبيت ده بده وانو خفر ده نما يورانة جله هي وي وي وشقينا جله تاسلوه واحد رئيس واحد كتوس يساعينا كهرتي سواري تورانة سا خطر بال الجيل والد قوله خبر برو تحسنوا ورو نايسن مركز هدينا تي كذا محكمة صوب بحضه أي واحد نجري مدن أبا هذا نلنا سوتشي دنو هو كي ووينا قرتي ده يلحق له أنت وان في لي أنا يمن دوني دوين سمين دنا واحد دني هنا وين قبسنا واهم وكرني ودي سيدات لا يمشي هذه محكمة صح وأنا في صوصة كل اللي يبون يقولون يوم ميت عندنا كفر هي عندنا كان هي ما كعبي محل في الكرة هنا على جنب محل جنب نقول طول وقت محل جنب في الكرة محوسي يعني دورك وقبلنا بشيء اسمه هذه جوتي هذه وضيعنا هذه بشيء ده حياة تعبنا هذه كل ما نقوله أنا هرتا واحد لقب عبد الله فكريا إن خلاف يمكن نقول ما دينا نود كان يكوه هين خلافه هراء سياسي وهراء ناقص وضعه هدي له هين ناقص وضع بعالي رنتي ما أنت دنا إليه هين قل يا شكرا كائن ولا أنا هدو قلها قرتي ده نقطة هدو قلها حدقن كان نقطة ما ده حدقن ما يتك هدي نقطة ورد عريمة بلشدو يقلف تركوه قدور
دور عيارة أنو يرين دور كودو هذين نقطة محكمة السرة أو قوان كي كم تنبيس تأه له وارون وان قبا أو قري لبنان كبود قصلين ميسو لأنه بيو حكومي دون تا محكمة دو لكن وحنا نقول أركيا محكمة دو إنها تهاي برتي أودن بيسي اللي تجي لها إمن كانوا قوان كي ينو يه لو برتي أودن بيسي اللي تجي لها قال يا ألبين وكلا هينو ديكو رين شري محكمة دا. وأنتاني محمد لاس ديسيشن كودا وغير ما بنتيجة ده وجودن بيسا. قولي هي غورتي ده شوقي قولي هي دكان كات شوقي ردي برشيد رايد كات شوقي شوقتي وده يقال في تركو هو. أريمه هنو كلا إنسان هاو دور كقاطع. مركو حيلت هاي عدة إن عدة أيو حكومة هانا ده ويو حكومة سنان. عدة أيك حكومة هانا وقاعدن دون تهديد هيدا. هذا مسنت هاي إن لبضع نعباي كغر عيدونا. وين كسوب حاله؟ وين لطحه؟ إن قطب يرنا كده درسون حقي هو ركجي يرد تجيه. تي دعوت محكمة الجيستي. ده محكمة ده هي قطب كنتو وين ده القرار؟ تي إن عيد نتيجة ده ما هو نقوم ده أنت إن فرين دولة حزبية المعارضة إن قط كا حلك حبين ما هو كلام. إن تضبيط تضبيط الحل ده يعني يقول حفري يقولوا حكم حبين لبيت ديت الحل ده. لكن ما أنت دورشة بعشرة تضمية صلاة الحلبان بعشرة. كل شيء مليون. مليون كل واحد بدو دورشة دي. إمك مدحتوي ده إني كلام. دياروه. وحيلتها أركتي أهان. يدو أي فرين إنسان هو نقوم كرتو. حدنا إن قد مران لا أنت يعني ده سد أو ياري. إنان دورشة ده مدحتوي ده. لو كل بيحدوني بيعني جيلة. واي. سد عبد الله هو شيء. إن كم ورقة بنا. واي بحيل كله يعني إن بس كسر دوان كره. لبدا مثل الحسبية القوة أي لغون كران إلى آد سبسو لبدا العضلية سيدي كورمية يو أدبوك لبدا الكورية سبب محمد هو واحد من سواء عرق تضيدي ماشي لبدا حسبي ما ترتمي سدى حسبي بعد ترتمي او عيديه كلميه وداني با ترتميا marka aniga aragtii ahaan la wixii aragtii baynu waynu faaleeyneen waa faala waxaynu wadna waxa ila tahay shakhsiyan hadiidan aragtidayda contribute gareeyo in cod khilaaf dhalin kara saddexdi xisbi hadhow oo sida yacni de sida yar khilaaf u dhalin doono den amba nambarka yar ama waxaadu ugu yaraan 500 kun 800 sideetan cod sidii hore loogu kala baxay cod yar oo noocaas in lagu kala bixi doono ayay lama aha shakhsiyan وخو حلمسنت هي ان عيدي اني تاسكنا بين دونتو اتريمي سوين عيدي حبنا ارتياح ارتياح حسسنا ثلاثه سلاش نوع صح والله الورد دي قد كبا قصرانه وحسبي بعد كل مياه كل مياه مركا لكن أنا وحنا كهذا ترى ده كهذا ما يوح وأنا كي كشوي أبو حالي نظام لبذا نظام بوا كردوي نظام كان يبقى سديت تدويات القاف لغو دورتي عن تاجة يكن أي ندورشة كوجرين هو كردوران دورة مراقبين بولي هاي كوبشن جار بولي سيستا سياق كلا الله تب الله حسابي الله كلا يجا بولي هاي يعني نظام بدن الله مرخاتي البولي هاي هب كل الله مره كرتي أيولي كرتي قارب لي سيستا سياق كل الله تب الله حسابي الله كله يقول لي هاي يعني نعم بدل الله مرخاتي يقول لي هاي هب كل الله مره كرتي أيولي كرتي لكن حسبها الحكومة وهي برلمان كفالة كسب حيوان كنوفي يعني وقت كخاله عندهمي فيلم وي ما كنت أعرف ليه لكن نظام حبك الراعي حبك الراعي أيا كدو ما كان هذا يجي ما ترى دوا بس نظام كان شيء يا روك على بحي واضح الحديث إنه كنا على كأي كنا عندنا دور شرح وراها وكل ده يسمى
waxaan muuqataa in si kastaba waxa u dhacaan oo si kastaba waxa u mulugsanaadaan, haddana ugu dambeynta waxaa muuqda in uu bilaabmay geedi socod dalka Somaliland u horseedaya wax wada yeelasho iyo wadajir horseed ka noqonaya saamiqays uu bilow u yahay arrintan in ka dhacday golaha baarlamaanka ee golihii wakiilada oo guddoomiyaha iyo guddoomiye fulinkuba ay noqonayaan dadka imaanta baalaha Somaliland ama dalalkeeda, gaar ahaan dhinaca gobollada Bareys oo Soo iyo Isneel oo kabashooyin aada tan iyo dhowr labaatankii sanadood ee Somaliland xorta ahaydba ay gooyow tahmiidda dhibaatooyin iyo cabashooyin kasoo baxayeen waxa kaloo u baahan in la ogaado dadweynaha inay dhegeysanayaan ay ogaadaan cid intay shirtay tidi aan u dayno ma jirto, cid tidi cilmi wale wuxuu gartay un xildhibaanadii iyo ummaddii Ilaahay inaan lagula tartamin ee loo daayo, sababtoo waxaanu dareensannahay haddayn reer Somaliland leenahay halka wax ka maqayin. Marka maalintay ina soo marta daweynteedu inagoon isugeyn bayn wada ku wada aynu ku kulan xisbiya kama shirin dal kama shirin waliba wuxuu yiruun halkaa maanta uu Cabdiraxmaan Ahmed baa loo arkay Ahmed buu ka gacay waayo waa wax jiro xaqaaq waa meel nabarina bukaybo marka waa Ilaahay ma diinay inuu isla garanayno aan cidina isku gurdinayn idina cid cid ila dadka kala soo tartamila hadii jiraan oo damacyaale laakiin waa la wada garanaya sidaasaynu waddanka iyo qarankeena ugu soo wada jeednaa waa Ilaahay mahadiinayn maalintay aynu wixii naga qaldamay aynu hagaajsanaynaba inagoon ku ballamin inaynu wada garanayno waa Ilaahay mahadi wax ilaahay loogumad noqo inaynu halka ka sii wadnana weeye tusaale wanaagsanna waa ahayd waxaa tahay dadka arrimaha inta badan u dhaqmanaaba ee ka hadla markay timaado saami qaybsi iyo satursi sidaba doon rartaa dhaqaaqan bilowga ah ee golaha wakiilada ka imaa. Sidan horey u sheegay Somaliland waxaa loo yaqaanaa amaba ay tahay dowlad amaba state laba siyaabood u shaqeyso, hybrid state baa afka qalaad lagu yiraahdaa, isku jir system amaba nidaam isku jira oo kii dimuqraadiga iyo kii beelaha. Arrintan waxaan u arkaa runtii tallaabo wanaagsan oo ay Somaliland hore u qaaday marka dhanka dimuqraadiyadda wax wada lahaanshaha iyo ka muuqashada sawirka talada dalka marka la eegayo aniga macna gaar ayay sameynaysaa Xuseen ahaan wada wadiga ku tirnayay ugu tirnayayna in wax la wada yeesho hoqan iyo hoqan ay keenka dhicida laga wada fadhiisto keenka dhicida laga wada fadhiisto in wata keenka madaxweynayaana waa wax runtii tumanka dhicida laga fadhiisto waa wax runtii aan jeclahay waa wax runtii aan jeclahay Cabdillaahi ina jecel yahay adiguna aad jeceshahay oo soo bulshada reer Soomaaliland ay wada jeceshahay runtii waxaan arkayaa inay arrintan tahay talaabo hore loo qaaday runtii waxaan arkayaa inay arrintani tahay tallaabo hore loo qaaday dhanka wax wada lahaanshaha, dhanka talada iyo dhanka qaranimadaba. Waxaan ina xadin ku noqon kartaa arrintani ku noqonaysaa qolyihii Somaliland dibadda ka xaman jiray ama dibadda ka dacaydin jiray oran jiray Somaliland taladeeda waxa kuraasteeda ugu waaweyn ku fadhida waa beelaha dhexe. Ogolayaashii qaranka waxay hogaaminaysaa waa beelaha dhexe. In uun baala dadkii odhan jiray ayay boog weyn ama war weyn oo ka naxiya ay noqon doonto arrintani. At the end of the day guddoomiyaha la doortay labadan inay tartamayba waa laba nin oo runtii dee deegaan ka soo wada jeeda oo laba nin oo dee hartiya. Runtii waxaan arkayaa in tabashadii iyo doonistii iyo dareenkii faraha badnaa ee gobollada bariga ay yaalay intani ay wax ka tari doonto. Waxaynu hore uga soo shaqeynay ama badee Somaliland guud ahaan ay ka soo shaqeysay dowlad iyo xisb dowladdu cafan tii tabashadii beelaha galbeed beelaha awdal oo kale tabashadii saami qaybsigii labada gobol ee awdal iyo salel ayaa hore aynu wax uga soo qabanay oo dowladdu dee executive-ka ay wax badan oo magacaabisoo dee aan ku xidhnayn doorasho aynu ka soo qabnay dowladdu ka qabatay. Tan maantuna waa tu runtii wax ka tari doonta tabashadii iyo dareenkii gobollada bariga shishe yaalay sool iyo sanaag qayb sanaagba. Waxaan arkayaa still in ay wax maqan yihiin maadaama labada la fuliyeyna imika ay beel kale
تاجن تاجن تودي وحلاقة ترو بلح جبوي وكل عفوا إن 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 أفكار عن الوقوع قبل إن وحنارك يا تا تودي نيمك تاسيم كتاجن تاجي إن قول يا شيء قرن كندا قولها جورتي ده أي حبنا كل يهين مركا صور كا جود إيه قرن كا مركا هي هذه هي إيوه نسيوشن هذه هي أوجس الرئي بالل أم بدرير كلا دوان أو هجان كوجي ميس كيسا أوصاف فلسطين وحي قرحين إيه صور كا جود إيه قرن كا waxay niyad jabilaysa kuwii dacayda iyo wararka foosha xun la eede ee meeshaha meelaha kaga fidinay waxay sahlaysay saamaxaysa in the bigger picture sawirkii weynaayeen wada lahayn ee aynu Soomaaliland oo ka wada sinayna ahayd inuu qarankan noqdo qaran kamira dhaliya aqoonsi qaran kamira dhaliya inuu rajo ahaan iyo de himilada iyo higs ugu lahayn inuu kamira dhaliyo taasina runtii way sahlaysa marka aragti ahaan waxaan qaba runtii soo jeedinaya iyadoo de aan aad arimahan ugu doodo sida aad arabowday in golaha guurtidana beelaha gabooye gudoomiye looga dhigo cilmiyubani mar walba soo noqnoqoto maaha qoyaasha sare oo qoy xitaa golaha wasiirada qaranka iyo hay'adaha dowladda mar walba waxaa ka muuqata kala dinaansho iyo ka maqnaansho maxamed in yaraan ku darsan aaliga hawo in yaraan ku yara dareen xabilaay saaxiib yaraan leh ayaa ahaaday ummadani waxay in badan taray galay isku dayday waxaan kalmadda ingiriisiga ay yaraa xadayaaf iyo waxay in badan isku dayday doorashooyin kala duwan oo doorashadii golayaasha deegaanka labadii goor iyo doorashadii golaha wakiilada 2005 dhacdayba inay tartamaan 2005tii dhacday inay tartamaan hal cod iyo hal qof ku soo baxaan deegaan ahaan markay ummadan eegno way kala faraaraqsan yihiin oo ma aha sida beelaha kale goboladii u qaybsan yihiin sida beelaha kale beel gobol ku uruursan oo cod iyo cudud kaga xisaabtami karta ma aha waxaanu in badan ka shaqeynaynay oo runtii juhdi iyo dadaal fara badan gelinay in maadaama wadadan ay u sahli weyday in ay sidan ku soo baxaan wadiiqo iyo wada kale oo looga gudbo arintii aad muraadiyadu leedahay oo arintii kootadu ka mid tahay oo arintii ay ka mid tahay in nidaam kale oo looga wareego in tan executive ka laftirkiisu dowladda dhexe fulinta laftirkeedu maadaama golayaashii deegaanka kale ku soo bixi waayeen degmooyinkii deegaanada inay wada degan yihiin xubno la magacaabo golayaashiina kamida ayaa jira xogayaha fulinta oo kale golaha wakiilada oo kale kuma laha xubno laba nin laba murashax baa tartamay 2005 2005 labadii buu soo bixi waayay waxaan u saamixi weyday waa tan region waxa ku jira kala magaran ku bees garay santa way cad tahay aniga hayo tahay gunti iyo gabadh arrintaas waxa weeye waxa la faraxsan yahay in arrin wax laga qabto uu yahay wax walba waxa ka koo yihuunta waxa imka ummada oo dhan ay yihuunteedu tahay inay ogsoon tahay in arrinkaas halkaas ay jirto in la gabay in wax laga qabto talaabadaadna way imanaysa mar in qotaba mar hadii kuwii ka horeeyay xalismeen oo dadkuna isla fahansan yahay oo isla ogol yahay in halkaas uu jiro cabasho ama dee runtii ay kaba maqan yihiin meelo tabasho jirto badani laysla gartay waxay noqonaysaa un goorma ayaa la xalilaya السماء ووقتي مو بيكو حرام وتهي وحان انت كسو قبل جبيني نعم برنامج كيني مقايسي او راركي تطبعتك وان كسو قاد اني دورا شدي لو انك قعضي قرخة وكي لدع سومالي لان مرقاتي كساب سناش القدونك ايو مرانا دي كسو بحي سيد اللود وين كرو ايو دناع كالي فائدة مرقاتي دورا شدع سيعي وراحي دناع سامي قيبسي ايو حوض محان شها بشدة سومالي لان توت waxay gara qayb qaatay ama qorfaynta Cabdillaahi Jaamac Geel Jiray oo kamid ah qoyahanka waliba suugaanyahanka Soomaalida gaar ahaan Soomaaliland iyo engineer Hussein Ibrahim Buuri oo isaguna kamid ah dadka aqoonyahanka Soomaaliland salaam raaxaan taana dadka had iyo goorale aad ugu horeeyay ka sheekeeyay ka shaqeeya waxaan rahaan shaha iyo markaas isaan qaybsiga waa boqol labadii lugaad ayaa dhigtay sidii aan u noqon baraka la tahay.